dowladda federaalka soomaaliya iyo dowladda shiinaha ayaa waxa ay si wada jira uga hor yimaadeen xafiis diblomaasiyadeed oo dowladda taiwan ay ka furtay magaalada hargeysa ee xarunta somalilan faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga cabdishataar xaaji cali war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda soomaaliya ayaa waxaa si kulul looga hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee ay samaysteen somalilan iyo taiwan iyadoona dowladdu ay sheegtay in taiwan ay faragelin ku samaysay madax bannaanida soomaaliya qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey xafiiska cusub ee taiwan ay ka furtay magaalada hargeysa waxayna dowladda soomaaliya tillaabadaasi ku tilmaantay mid xadgudub ku ah qarannimada jamhuuriyadda soomaaliya sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa sheegtay in aan marnaba la aqbali doonin in la kala qaybiyo dalka ugu dambayn dowladda soomaaliya ayaa waxa ay dadka taiwan ugu baaqday inay joojiso kala qaybinta soomaaliya ay ku samaynayso isla markaana aan laga oggolaan doonin waxyaabaha hadda ay ku jirto dhinaca kale dowladda jayna ayaa si deg deg ah uga hortimid xiriirka rasmiga ah oo ay ku dhawaaqeen taiwan iyo somalilan kadib markii taiwan ay xafiis ka furatay maalinnimadii isniinta ahayd magaalada hargeysa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda jayna ayaa sheegay in dunidu u aqoonsatay taiwan gobol ka mid a dhulka jaynaha somalilan iyo taiwan ayaa labadaba sheeganaya inay ka madax bannaan yihiin dalalka jayna iyo soomaaliya waa mahadsantahay cabdisataar madasha xisbiyada qaran ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay dhaqan geliyaan waxyaabihii ay ku heshiiyeen shirki dhuusmareeb labo wariyahayaga yuunis duraan cali ayaa warkan eegaya madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweyneyaashii hore ee dalka ayaa waxay ka hadleen shirka dhuusamareeb saddex oo wejigiisii koowaad uu furmay iyadoo ay ka maqan yihiin maamulada puntland iyo jubbaland oo ka qaybgalka shirkaasi shuruud adag ku xiray madasha ayaa ugu baaqday dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada inay qadariyaan marxaladda uu dalku marayo ayna u istaagaan xalahwelidda xaaladda siyaasadeed ee murugsan madasha xisbiyada qaran ayaa madaxda ku shiraysa dhuusamareeb iyo kuwa ka maqanba ka dalbatay inay muujiyaan tanaasul iyo isku soo dhowaansho iyagoo tixgelinaya shacabka soomaaliyeed oo u dhegtaagaya go'aanada soo bixi doona shirkaas madasha ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ku cadaysay guddiga farsamada doorashooyinka ee lagu dhisay shirkii dhuusamareeb inuusan wax wada tashi aan la sameyn madashan aysan jirin kulan dhex maray labada dhinac oo looga tashanaya arrimaha doorashooyinka dalka oo wax yar kaarsan madasha ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku xustay inay ka digayso muddo kordhin loo sameeyay hay-adaha dowladda qeybahooda kala duwan hadalka ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa ku soo aaday iyadoo xalay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor uu dhuusamareeb ka sheegay inuu furmay wejiga koowaad ee shirka dhuusamareeb saddex isagoo madaxda ka maqan shirkaasi ka dalbaday inay yimaadaan shirkan oo ay gogashiisa ay dhigtay galmudug magaalada dhuusamareeb ee caasimada galmudug waxaa ku sugan madaxweyneyaasha maamulada hirshabeelle koonfur galbeed galmudug guddoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxweyne farmaajo labadan maamul ayaa sheegay inay u baahan yihiin gacan saddexaad oo shirkani ka soo qayb gasho si loo fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyo bulshada rayidka soomaaliya oo qoraal soo saaray ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen shirka dhuusamareeb saddex oo furmay isaga oo ay ka maqan yihiin madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdilaahi deni iyo madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe bulshada rayidka ayaa sidoo kale waxa ay madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ka dalbadeen in wadahadal ay ku dhammeeyaan waxyaabaha ay tabanayaan ragga ka maqan shirkan oo ah madaxda maamul goboleedyada qaarkood guddoomiyaha ururada bulshada rayidka soomaaliya ayaa k n n uga warbixiyay qodobada ugu waaweyn ee ka soo baxay bulshada rayidka waa mahadsantahay raadi kulmiye warantaan soo saarna waxa ay tahay walaac yar aan ka qabno shirka dhuusamareeb saddex bilaabshadiisa iyo kaqeybgalkiisa maxaa yeelay shirka shir dad badan rajo ka qabaan ayuu ahaa mar haddii arrimo badan oo arrimaha siyaasadda u dambeeyay ee dhacay ay xoogaa qalbijab dad badan ku rideen halku waxay aad rajo badan ugu qabaan in shirka dhuusamareeb wax badan ka bedelo rajada ay mataqaanaa rajo la-aanta ay ka qabaan maxaa ka mid a marka qodobada ugu waaweyn ee ku xusan warsaxaafadeedkiina qodobada ugu waaweyn shirka aan warqadeena ku xusna waxay ahayd in weli ay muuqato kaxasho la-aan iyo dulqaad la-aan madaxda dhexdooda ah taa oo aan ka digna aan dhahnay waa muhiim in laysku dulqaad laysu ogolaado in shirka uu qabsoomo oo aanan
نكون شر عن السومن إن مستمر على كم مكان لازم يكون شركة لورا ديري قليو لقنا الشقيه ده اللي قالوا سيد كوي مال هايين وعندهم طاقة سجدة ما رحنا نستطيع لي مالان وحي درين كقبان شركة أما خمسين كقبان أردتي أن أحمد على كيري كده هدنا مركز تو حميمة إن وده هذا الوقت كسر قدر معي وبيس كذا كذا فديسته ما المسؤول أنا قصة عنه إن تلك عن دورش كده عنه ما إن هذا تل هو حاليا في اللوسيدين ولا جوا الشركة عالي ميوتة مركا إن لو دي ما هذا لو ده هذا عالي ميوتة تا أيام هو بيسالين عدكاسي أدم خليسين دقيستيالو حوها قدوميها أورده بلشدة ريد كصوماليا qarax miino ayaa oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay garoonka kubadda cagta laqanyo ee magaalada Beledweyne wariyahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya faahfaahina dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iran kaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac qarax miino ayaa galabta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee degmada Beledweyne ee loo yaqaan laqanyo stadium iyadoo garoonka uu ka socdo tartan sports oo dhawaan ka furmay qaraxaan ayaa la eegtay gaari cad bilaha ila la kaahay garoonka waxaan inta la xaqiijiyay qaraxa ku dhintay laba askari oo ka tirsan ciidamada booliska halka ay ku dhaawacmeen laba kale gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada magaalada Beledweyne Maxamuud Cali Maxamuud ayaa keenay uga warmay sida ay wax u dhaceen oo maanta qaraxa ka dhacay goob lagu ciyaaray oo ciyaartoyd ahayd anna lillahi wa inna ilayhi raji'un ciidamada booliska ayagoo aad u dadaalayna waxa ka dhintay laba wiil ka dhimatay labana dhaawac waayo inta dhimatay ilaahay naxariisan siiyo jiritaan duuse ilaaha siiyaan leenahay walaal horta nin naftiisa goynayay naf bil aadan waxa uu reeban maayo qaraxa waxa uu ku dhacay si fidis oo ku dhacay ciidamada meesha amniga ka ahaayna ayagoo dadaal fara badan muujinaya marka ay ka saareen shicibka meesha jooga ay ka saareen oo meesha aad ciyaar ay ka soconayaan ciyaartana loo socdo oo dhalinyarada ciyaarta meesha ay imaadeen buu qaraxaas ka dhacay laba askari oo naftooda hore ahaa meeshaas ku dhimatay labana waa ku dhaawacmeen sideedaba horta meesha waxay ahayd meel meesha ridda ay ahayd ee laga galayo markii ay ahaydna haddeen shacabka asaba markii soo hor yeeshay ay ciidamada booliska ay shacabka meesha ka saareen madaala markay ka saareen ay banaanka u bixiyeen oo baabuurka booliska oo meesha galay oo taayiriyaha hore ay gudaha ay galeen kuwa dambe banaanka ayaa la sidaas oo qarax u dhaafay xaaladda amni ee magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii dambe ahayd mid aan wanaagsanayn iyadoona ay xusid mudan tahay in qaraxaani uu ku soo aaday xilli maalmihii dambe magaaladaasi ka dhacay falal amni darro ah taasi oo shalay u dambeeyay magaalada lagu dilay laba gabdhood oo shacab ah oo maashan tahay Hanad Maxamed Karaama laban ayaa wiilal yaryar shalay waxa ay ku kufsadeen magaalada Beedhaba islaamaanta ayaa magaaladaas lagu toogtay iyadoo oo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu arintaas ka hadlay waxa warkan soo koobay wariyahayaga Zakariya Maxamed Salaad magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxa maanta lagu toogtay laba nin oo la sheegay inay faraxumeeyeen laba wiil oo yar yara labada wiil ee la faraxumeeyay ayaa la tilmaamay inuu mid ka mid ah u geeriyooda halka midka kalena la dhigay isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ragga falkan geystay ayaa lagu sheegay mid ka mid ah inuu ka tirsanaa militaryga Soomaaliya qaybtiisa lixdanaad halka midka kalena lagu sheegay inuu ahaa shacab ku nool Baydhabo wasiirka wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Saciid Cali ayaa warbaahinta uga walbixiyay labada nin ee la sheegay inay faraxumeeyeen labada wiil yar yarka kuwaasoo maanta lagu toogtay magaalada Baydhabo runtii walhiri saacado kadib maxkamada la jeeyay xabsiga la hakanaaqay gudiga amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taliyaalka gudoomiyaha maxkamada gobolka Hatoy iyo tan sare ee Koonfur Galbeed Hatoy way baba arintaas ha ku saareen ah iyo madax dabagal badan la kasoo biitay talooyinkii iyo garsoorkii iyo biin iyo lugu sida cadaalada way ba galanta la ka dhigay Liban Xasan Amin Farhan Cabdiqaadir Cabdi oo dhacdada ka horeeyay iyo jeesideen runtii intaas ku dib way ba habatay wada tashi far badan iyo weeladeen gudiga amniga iyo la weeladaayaan runtii garsoorkii cadaaladii maxkamaddii inuu walbaba ay Koonfur Galbeed way ba hanbatay xukun ah Liban iyo Farhan inay dil toogsho la ka fuli geego iyo taariikhda ay tatumiisiyeed bil Agoosto 2020
يا ولاقي عدالة يكهلن ليبان يفرحان به لك مرسي تاسو يدل توجشة إن فرنتي لك فولي. سيدنا كلا يا وحى مجال ذا بيدا وبلا كورلوغو فرحمي ويليير كاسي أوفل كاسي وجريو ده سيدنا شجعي إسلام مركانا عن ولو عدالة هلينا.